عطب عيدان او كميدا كوا غرغر هيا تابر لوغو سو حري ودنكا تركيغا وحانا دبان لفلا ياه اني كسو دغان مغالادا عاسي مدى اه مغدشو وقايب سنها عارمها عيدان كاه اي سفارادا سوماليا دا ودنكا تركيغا جنرال محمد محمود حسين قربي ايا تلمامي عيدا مدان اي اوسو دبر اديغين تابر كان لوغو سو حري ودنكا تركيغا وحانا او دنكا كالي تلمامي اني قتان واجبات كودا شاقو ee ah in ay u diyaar garoobaan howlgalada kala duwan ee ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan meelo fara badan oo ka tirsan Soomaaliya waxa sharaf weyn waa ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee gaar ahaan cod guutada gorgor qaybtan lixaad ee halkan ku qaadatay tababarkan khaaska ah waxa sharaf weyn u ah in aan ka soo qayb galno maanta oo halkan ku daawano fantasiyadooda iyo dowladuskoodi military iyagoo u babac dhigay qaboobihii iyo qadoodigii iyo toobarkii cuslaa ee halkan ay ku qaateen muddadii 4 biloodheed runaantii waa guul weyn oo soo hoyatay dib u yagleelida dhismaha ka xogta dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyay dawladan walaalahanahay ee Turkiga ah ee deeqsin sida deeqsinimada leh ugu hagar baxaysa dhismaha jiritaankii iyo nooleyntii soo celintii sharafti iyo karaamadii ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo tafaxayday isla markaasna la garab taagan tababar iyo taakuleyn iyo tilmaamba runtii waa abaal weyn oo ummad ay u gasho ummad kale waa abaal weyn oo ummada Soomaaliya taariikh badan qalbiga ay ku hay doonto in sanad walba sidaan oo kale xafladan quruxda badan leh ee la soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha sarsare ciidanka qalabka sida ee wadankan macallimiintooda iyo saraakiishooda run ahaantii anigoo ka faa'iideysanaya xafladan anoo ka wakiil ah ergada Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga safaaradda Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga anigoo magacooda ku hadlaya anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhiga anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee dhammaan saraakiisha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed qaybooda kala duwan anigoo ku hadlaya dhammaan dawladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee nasiibka u yeelatay in ay dib u dhisto ciidankeeda xogta dalka Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inagana waxa nagu waajib ah inaan quluubteena ku hayno oo cilmiga iyo aqliga iyo talada wanaagsan ee halkan laga bartay aan dib ula noqono dalka ina hooyo ciidamo isugu jira military nabad sugid iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaa sidaan oo kale tababaro kala duwan ku soo qaatay wadanka Turkiga waxaana ay hadda qayb ka yihiin qaarkood howlgalada kala duwan ee ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada dalka Cumar Guux iyo TV City Jawhar